الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أمد الصومالية دي ماشا فرده رئيس الوزراء رئيس الوزراء حمزة هي دمان مضح ذا كلا ماشا جوكته بالوين تا مدلو ذا قوشان شرفت له لكتي وحان ليه إن شاء الله تعالى dhamaantiin waad ku mahadsan tihiin anigu maanta waxaan dhihi karaa labada dhinacba waan ka tirsanahay oo beelweynta dhigtay gogosha anigu xamar xaafadan iskoolka 15 mil hoostiisa xaafadan ayaan ku baan gaaray oo adeebeesha ka mid ahayba erad muqdishaanahay tan labaadna xukuumadda la soo dhaweynayo ayaan ka mid ahay runtii ilaahay baan u mahadinaynaa waxaan hubaa xukuumad sida la sheegay ododkii ugu badnaa ayaa lagu ansixiyay baa la yiri mid kalena shaki igama jiro xukuumad ay sidan u soo dhaweynayso beesha mudulood ay gogoshaan u dhigtay ee qur'aankii lagu yaqaanay iyo faatixadiina ay la daba taagan yihiin shaki ma jiro kuma jiro way guulaysanaysa insha allahu tacaala ma badinayo warkayga runtii isbeddelka meeshaan ka dhacay iyagaa waxay u ahaayeen udub dhaxaad ee badbaado qarantii ay sameeyeen soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday dowladnimadaa ku badbaaday wadajirka maamul goboleedyadaa ku badbaaday maskiinkan maxbuuska xataa waa ku badbaaday runtii anoo meel dhowo meeshaana ku xiran ayaa galab badbaado qaran meeshaan soo gashay xabadaa nagu soo dhowaatay qolka fadhiga aan fadhiyay dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay gurigaan deganaa jaranjaridiisana zuug baa ku dhacay ciidan baa meesha joogay hoga khalkhala baa dhacay waxay igu dhaheen baasha hadday sii kululaato ciidankan soo socdo waa naqaanaa waxba na yeeli maayaan laba arrimood mid dooray igu dhaheen ma sheekh shariif aan kuu geynaa mise xashan sheekh maxamuud sheegay igu dhahee seerarta runtii labada ninba beesha gogoshaan dhigtay bay ka dhasheen runtii taas ma halmaamayo laakiin markii dambe xabada qabowday xal baana la gaaray mid kale haddaan ku daro anoo maxbuus ah oo runtii aada u dulman ayaa waxaan dhegaysanaya raadiyaan haystay saan u dhegaysan jiray maalinkii dambe wuxuu sheegay madaxweyne xasan sheekh oo xilka ku guulaystay buu yidhi marka bateriyaashaan ka siibay war kale yuu sheegiyay dab ahaan maalinkaa kadib ma dhegaysan aada baan ugu farxaynaa xukuumadda inay guulaysato xaqiiqa weeye intaan hadday u ducaynayso ay daba taagan tahay xukuumaddu way guulaysanaysaa waxaa laga filaayay iyo waxa ka weyn ba ilaahay inuu ka keenaan rajaynayna aad baan u faraxsanahay oo runtii haddaan xabad yaroo kaftana aan ku daro waa buhubaaho hore adii cafiseena ii duceeya waayahay wasiirka